wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa kulan daba socday xalinta khilaafka u dhexeeya wasaaraddaasi iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay la yeeshay guddi uu guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleebaan Maxamuud Aadan u saaray sidii labada dhinac la isugu soo dhaweyn lahaa. Inkasta oo intii kulankaasi u socday warbixin ay ku sugnayd dibadda, haddana markii uu soo dhammaaday ayuu wasiirku faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo halka ay waxu marayaan. Daba socday dhowr kulan oo hore oo nu la yeelanay guurtida koox ka socotay iyo guddi ka socotay guurtida iyo guddoomiyaha guurtida, labadaba horena waa nula kulanay, maantana intii ugu dambeysay baa nula kulanay. Waxaa naloogu yeedhay oonu ka hadlaynay wasaaradda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay arintooda ayaanu ka wada hadlaynay. Qoladaasi iyaga waa u yeedheen, si hoose u warsadeen, waxay ka cabanayaan. Annagana warqad baan guddoomiyuhu noo soo diray, uu noogu sheegayo in cabasha ay ka soo gaadhay iskuullada gaarka loo leeyahay, dadka maamula ama dadka leh. Dabeetana aanu u nimaadno guddi u magacaabay guddoomiyuhu ama golaha dhexdiisa laga magacaabay, si annaguna noogu faahfaahino xeerka waxbarashada ee dowladda iyo ka private-kaba, labadaba oo isku mid ah xeerarkaasi, inaanu uga warrano sida ay yihiin oo ay ogaadaan oo macluumaad ka qaataan iyaguna guddida ka qaadato. Ayaanu ka wada hadlaynay, waan u sharaxnay, su-aalay naga weydiiyeen, waanu ka jawaabnay. Arrintaas halkaasay noogu dhammaatay. dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa xaqiijiyay in hanti dhowrka guud ee qaranku ay baadhitaan ka wadaan xafiiska xisaabaadka ee wasaaraddaasi, hase yeeshee aanu ahayn mid lagu baadhayo laamaha kala duwan ee wasaaraddaasi ka kooban tahay. Arrinta hanti dhowrka beryahanba dhowr bilba wasaaradda way fadhiyeen, maaha wax cusub, way dhammaysteen shaqadooda. In yar oo u harsanayd xafiiska wasiirka ka kuxiga oo qaar xisaabayaalaha ay fadhiistaan, waan arkay waa lagu dhejiyey waraaqo, waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey. Laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furuhu halkuu gelayey teebkii lagu dhejiyey sidiiba ugu dhejisan yahay, taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin. Iyagiina way arkeen, waanay ku qanceen. Najcaadan unaaye, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.